وحمانت الدقن قولهان حالة النبات قرية قوبل قصور قارهان سودين تاود حيسا سومالي لان يبوت لان ايشيدة ديگان كتوكرق قوبل قصور هلقا سومالميه يودن بيسا يسكور فليين لبا عيدان اوكا كارتيرسان سومالي لان يبوت لان اضياشي وحكرت كديگان كتوكرق قوبل قصور ايا سود ويي حكومة سومالي لان شدو اقلان وحي فرين ودرين مامل قبلات كبوت لان iyagoo sheegay inay taageersan yihiin imaanshaha Soomaaliland deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Tan iyo intii maamul goboleedka Puntland uu ku soo gnaa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaanu ka qaban wax qabada haba yaraatee. Halka ay ka soo xaroon jirtay kastamka Tukaraq $40,000 $3 sida ay sheegeen odayaashu waxayna codsadeen in wax qabad buuxa looga hirgeliyo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Meesha waa la yiraahdaa Tukaraq. Waa magaalo dhul baxantay ka tirsan gobolka Laascaanood Sool gobolka Sool ee Laascaanood magaalada madaxdiisa Laascaanood ilaa 2007 markii ilaa 2007 markii Laascaanood jamhuuriyadda Soomaaliland la wareegtay waxa haystay oo ka talin jiray maamulka la yiraahdo Puntland haduu ka talin jiray walbahanta intii Soomaaliland raacday mooyo inta kale waxay ahayd magaalada madax ama dulmi ha qabto ama yey qabin aan waa la yiri barigi uu joogay ingiriisku dulka ee Soomaalida gumaysan jiray baa waxa uu soo saaray ingiriiski wax la yiraahdo local marka waa tade qabil qabil la iska dhigaayo Faarax iyo Maxamuud baa local ki qaatay Xasan uga asbaan nin ka qaatay baa la yiri maantii dambe wuxuu tagay boocame waa la yiri ha la qabto ninkan oo gaaladii buu raacay waa la shaabadeynayaa nimba markaa wuxuu yiri baa la yiri war Faarax iyo Maxamuud ma qaateen localki qaatay baa la yiri war hadii Faarax iyo Maxamuud qaateen walaan Xasan uga cadeysmo waanayna si daayay buu yiri ninka horda iskaga taga waxa ay la tahay saaka tuqarrqi dameeshi tolkeed marabay martay meel kale uma go'aysan maashi tolkeed maray bay marto horta meel kale uma go'aysan maamulada qaylinaya ee hadlaya magaaladan waa magaalo dhul baxante waa degmo gobolka Sool kamida waa magaalo dhul baxante leeyahay waxaan mar kale naynimowna ku haraadin hadii cid ku dagaalamaysana anaga ku dagaalamayna hadaan lagu dagaalamayna waa magaalo dhulbaanta taladeedu u taala intaa waxaan leeyahay maamulada hareeraha ka qeylqeylinaya aan daaroodka kale waxaan leeyahay dhulka ka qeylqeylinaya waa Saacanood xudun ciirigaabo taleex saaxdheer intaasba jamhuuriyadda Soomaaliland baa ka talinaysay intaa tukaro ku qeylinaysaan maad kuwa ka hadashaan tukaraq intaad ka qeylinaysaan maad kuwa ka hadashaan waxaan leenahay hadaba dhulka yaga anaga leh anaga u tashanayna meeshii aanu danta moodno baanu raacayna Laascaanood gobolkii baa la yiri waa la soo raray ku meel gaar baa halkan Puntland ugu samaysay saddexdii maalmood $40,000 baa laga qaadaa maaliyadda dawladda hoosteedu ma xisaabsano garan mayo de rag baa saddex iyo afartanka raad dawladdi leedahay tukaraq ma yaal laba qol oo lacagta la dhigan jiray ba horta dhisan annaku Puntland lama shaqayn jiray oo kama aanu shaqayn jiray Soomaaliland lama shaqayn jiray laakiin dalku ciid ayaa la yahay horta Soomaaliland inta Soomaaliland digta way sidal way isku sharci way isku xeer ma garata waxaynu nahay dad wada dhashay oo isu yimid oo Soomaali ah waliba nugaal u dhashay iyo hareeraheeda xabaanagu taas ku sitiigan maayo raalina way idin karnay waan idin soo dhaweynay wax xumaan ihiin inay uma kala jirto annana xumaan idin ma hayno xoogaa dan halka ka soo baxo hadii anigu ilaa maanta iyo maantaan garaacsaday waxaan arki jiray marka maamul isbeddelo ama madax timaado annaga waxa qabanayna kuwii hore wax ma ahayn idinka oo annaga wacan waanu arki jirnay haddana waxa qaar ka jiray qaar waxba ka dhicin waanu arki jiray iyadana waxba ka soo dhicin
هدي أتهين سيدا نوغو رمضان كو وح بحنا يا كو وح قبنا يا كو وح قري يا كو النسور دوين يا كو ضدك يا ما تد كرينا يا حق قبنا يا هدا تهين وايد كسور دوين ثالنا وايد كنا مولد علي ستار تي في راس عنق.